saameynta ka dhalatay abaaraha ee waxyeelaysay dadka iyo duunyada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa hadda waxa ugu daran dadku ay doonayaan waxa ay yihiin in ay hiigsadaan biyo iyo meesha laga helo intaba, iyadoona qiimaha biyaha lagu geeyo deegaano ka tirsan gobolka uu yahay mid aad u sara kacay. Dadkuna ma wada awoodaan in ay biyaha shubtaan, waxa ayna noqdeen kuwo isku mida dadka deegaanadaasi maadaama xoolo ku nool dadku ay ahaayeen, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay abaarta darteedna ay yihiin kuwo la il daran oon iyo harraad soo wajahay muddooyinkii lasoo dhaafay. Hay-adda samafalka ee Samakaab ayaa 4 maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka sameynayeen biyo dhaamin. Dadka lagu gaarsiinayay booyada biyo ah, kuwaas oo loogu talagalay in si hordhac ah wax looga qabto inkastoo aysan baahida biyood ee deegaanadaasi ka jirta aysan dabooli karin. Deegaanada biyo dhaaminta laga sameeyay dadka reer miyiga ah ku nool ayaa waxa ay ka mahad celiyeen biyahan lasoo gaarsiiyay, sidoo kalena waxa ay xuseen amaba ka warbixiyeen xadiga biyo la'aan ee ka jira deegaanadaasi, iyadoona ay u sii dheer tahay cunto yari deegaanada soo food saartay dadka ku nool maadaama duunyadii inta badan dadka ay ka maratay abaartuna horay u sii galaafatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Samakaab oo deegaanka noogu shubtay booyad biyaa u deejeen. Alxamdulillaah, Ilaahay khayr badan ha siiyo, aad baan u oomanayn. Xooluhuna waa naga xaas, aad iyo aad ay nooga dhibaataysan yihiin. Inkastoon reer miyigu uu yahay maalkiisa iyo hantidiisu ay xoolaha ahayd, alxamdulillaah rabbil caalamiin. Markaan khayr badan Allah siiyo, waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bayn ugu hambalyeynaynaa ay nooga soo tiigteen alxamdulillaah. Marka waxa waaye, hadda xooluhu aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin. Dadka xooluhu waa ay dhammaadeen, wax yaraa hadda haray, iyakuna waa sida dadkii baa loo quudiyaa, dhexdoodana laga safrin mahayo, dad lagama noolayn karo, iyakiina layskama noolayn karo. Dhulkiina hadda waad u jeedaan sida uu yahay, oo waa uu muuqdaa, hadda wax la qarinaya maahan. Alxamdulillaah, waxaan rabnaa hadda dad iyo duunya marka waa isku daba jiraan, khayr badan Allah siiyo. Haddana waa dhowraynaa, si fiicanaan ugu mahad celinaynaa, wabillaahi towfiiq. Waddanka aan joogno oo deegaan ka tirsan ceel dheere ah oo jiilaala ba'an iyo abaaro iyo wax ka dhaceen, maanta waxaa alxamdulillaah rabbil caalamiin, maanta waxaa noo keenay hay-adda Samakaab, biyaha noo keeneen, waana noo shubeen. Adigu maanta iyo toddobaadkan waa kolley waa u lacabayaa, waxaana weeye oonka iyo dhibaatada ka jirta meesha waxaa la arki karaa inaysan booyad iyo 12 midna aysan ku filnayn. Maantase kolley ciddii wax loo keena waa iska waxa weeye mahad celin baa ku sugan. Waxaa lagu noolaaday qofku wuxuu islaamku kuu keena waa looga mahad celiyaa. Waxaan anagu leenahay ciddii noo keentay oo islaamkaada noo soo adeegtay, waa mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan leenahay dembigooda Allah dhaafo, deeqooda Allah ubadiyo, Ilaahay walaalahaas noo soo adeegay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Way mahadsan yihiin 100%, islaamka kale iyo wixii kale oo na taageeri karna, waxaan u sheegaynaa inay jiilaalkaas wixii ka taageeri karna naga taageeraan. Walaalaha wax noo soo adeegana way mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Walaalayaal muslimiinta nabagaysanaysa meel kasta oo joogtiinba, meeshaan deegaankan waxaa la yidhaahdaa dab dheere, baahi weyn ayaa ka jirta oo oon iyo gaajo isugu saabsan. Ilaahay baan dacwadanada u gudbinay, oon u codsiinadanada aan u gudbinay. Hase ahaatee, intaas waxaa raacsan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaanba, waxaa dhici karta inay kale hoyaad roon yihiin. Meeshaan si baan ugu tabaalaysannahay dacwadanadan Ilaahay baan u bandhigno u gudbinay. Qoladii wax nagu saacidi karta oo maartana soo saacidi kartana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay inuu maalinta qiyaame uu ka sawaabsho iyaka iyo waalideenkoodiiba wixii ay sadaqaystaan. Annakuna maanta booyaddan hay-adda Samakaab ayna soo gaarsiiday oo hay-adda ka socota, waa aan u mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa Ilaahayna, waan uga shukrinay. Qoladii noo soo dirtay oo hadda nagu soo saacidana waa uga mahad celinaynaa. Meeshaas malaalayaal, marka wixii aad awooddaan
ilaahayna ugu dhawaada annakana nagu soo saacido waqti culus baan ku jirnaa oon rabbi iyo wixii hadda inoo gacan qabta aan xusiisannahay biyahaas baa sidaan u sheegnay waynu soo gaarin labadaas lowr laakiin deegaankan waa deegaan ballaaran laba lowro biyaana wax badan ka anfici maayaan waxay u baahan yihiin biyo badan haddii ay helayaan oo intaas ka badan waxaan kolley u dareemaynaa ama u arkaynaaba iyaga hadda awooddooda intaas inayna soo gaarsiiyeen intii hadda mudan oo sii jilicsanaan cabi doontay intii calaf u gala haddii alla yidhaahdo hadde baahiduna waa intaas way ka badan tahay waqtiga jirin cid walba way og tahay abaaraha iyo oonka iyo jiidaalka way ogyihiin waxaa laga yaabaa booyaddan $70 oo lacag ama $80 lacag in laasaxda ku timaado hadda qof walba ma heli karo cid heli kartaahiba waa yartahayba maantay marka baahidaasina waa intaasaan ka hadlaynaa guddoomiyaha hay-adda samakaaba qaybta galgaduud farxiye ciise maxamuud iyo uba xasan ugaas ee madaxa howlgallada hay-adda samakaaba ayaa waxa ay ka warrameen 4 maalmood ee lasoo dhaafay howlgalka dhinaca biyo dhaaminta ah ay ka sameynayeen deegaano hoostaga magaalada dhuusamareebe iyo sida loogu baahan yahay gurmad dheeri ah in dadku helaan laguna gaarsiiyo biyo iyo baad maadaama xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa maanta waxaan joognaa deegaanka laascaado wejigii 4aad ayaa maanta ka dhaaminay deegaanka laascaado waxaan ku wareejinay laba boodayo biyaha deegaanka deegaanka deegaan aada u ballaaran waaye ma ahan deegaan booyad biyo lagu keeno ama laba booyado biyaa ay ku filan karto deegaanka aada u weyn yahay duruufaha iyo abaaraha jirina aaday u badan yihiin marka waxaan rajaynaynaa insha allah in intaas in kasii badan ay heli doonaan ilaahayna roob uu sii doono sidaas waaye runtii maantayto wejiga 4aadan maanta dhaaminay marka 4 beri aan hadda taaganahay oon biyo dhaaminaynay biyo sida farxiyo sheegta biyo booyad lagu keenona waxba ma tarto haddii aan la joogtaynaynin magaaladan ama galgaduud ama galmudug ama meesha rataatee baa aada u baaxad weyn tahay wax booyad lagu dharjihi karana ma ahan haddaan dadka waxaan codsanaa in ceelo loo sameeyo riigag loo sameeyo biyo macaan loo soo saaro runtii booyad iyo baraag midna waxba kuma tarayso marka aan dadaalna insha allah kolleyba horena waa u sheegay keliya waxa uun ogaan karo dadka dhex joogo ama u yimaado ama soo booqdo ama wax u keeneene dhibaatada abaaraha ay leeyihiin marka insha allah ha la dadaalo ha loo soo gurmado intii ilaahay wax siisay waana mahadsantihi abaarta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ayaa dad fara badan saameyn ku yeelatay waxaana jira dad soo galay magaalooyinka kadib markii ay u adkaysa waayeen oonka iyo haraadka iyo sidoo kale baad la-aanta ka jirta deegaanadooda abaarta oo sii daba dheeraatay awgeed ma jiraana gurmad rasmi ah oo deegaanada aynu kasoo sheekaynay la gaarsiiyey balse waxaa xusid mudan in dad si gaara isu xil saaray deegaanadaasi wax uun taakulo ah gaarsiiyeen maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb